ملاص عطا إن هذا اللي مرة يهير لابو قف لوك اللي بدلو ملاح آه مضح إن قف لغا سوى جرا أو قف كان لغو ركبه صوحان صورتا قلاهين وامو غطور شاكدو هاد من الأول سينسيد أما سينس فيكشن صور دافت وحي مري سا إن سيد نبقى هلو ديار يهبراع يفرسما دي لغو فلين لها عرن تسقريب باع شرقد مريكان أهد اللوغو يرو برين بريج أياكو دواغ دي فرسما إسكو قوفلان وقلين كاس مضح سكو ركبيد داع أي كفلين يسو iyadoo adeegsanaysa mashiinno robotiya ah oo kaashanaya aqalka macmalka si isku mar ah oo boobsiis ah ayaa labada qof madaxa looga wada jaraya iyadoo durbadiiba madaxa lagu rakibayo jirki loogu talagalay dabcan labada qof midba nolol ka rajaqnin oo maskaxdiisu dhimatay balse la doonayaa in jirkiisa caafimaad qaba lagu rakibo qof kale oo isna madaxa kaliya ka caafimaad qaba jirkiisuna uu san rajo lahayn si kale hadaan u iraahdo qof jirkiisa laga samray baa madaxa laga soo goynayaa si jir caafimaad qaba loogu rakibo qalliinkan waxaa ka faa'iideysan doona dadka xaaladaha caafimaad ee daran qaba sida terminal cancer paralysis dhaawacyada xanguulaha cudurrada neerfayaasha dilaha neurodegenerative diseases iyo wixii lamid ah shirkaddu waxay sheegtay in qofka jirka cusub lagu rakibay madaxiisa uu heli doono miyirkiisii xasuusihiisii iyo kasmadiisii u lahaa shirkadda Brainbridge ee sheegtay inay qalliinkan madax isku rakibidda ah fulinayso waxay soo bandhigtay habka ay u fulinayso maadaama loo baahan yahay in si xawaare sare leh loo fuliyo qalliinkan iyada oo la iska dhowrayo khaladaad bani aadam waxaa la adeegsan doonaa mashiinno robotiya ah iyo aqliga macmalka ah wax bani aadam ah ma fulin doonaan qalliinka tallaabada koowaad waa in la soo diyaariyo labadii qof ee mari lahaa qalliinka madax isku rakibidda deenna waxaa la suuxinayaa labadoodiiba si dhammaystiran waxaa laga daloolinayaa dhuunta labadoodaba si looga geliyo tuubo ka caawisa neefsashada waxaa lagu xirayaa dhiigga balaasmada oo macmal ah si jirkooda looga caawiyo inuu oksijiinoobo dhiiggooduna uusan xinjiroobin inta lagu jiro meesha heerkulkeeda hooseeya ee qalliinka lagu fulinayo labada qof madaxyadooda waxaa la gelinayaa heerkul hooseeya oo ah qiyaastii 5°C ama 41°F si maskaxda looga dhowro inay wax gaaraan xilliga qalliinka inta qalliinka lagu guda jiro waxaa waardi ka hayaa habsami socodka hawsha nidaam kombyuutareed oo heerkiisu sarreeyo kaas oo la socda dhaqdhaqaaqa heer molekuyul qaab farsamaysan ayaa labada qofba hal mar loo diyaarinayaa in madaxa laga siibo iyada oo laga dhowrayo wax garaafa ah inay gaaraan aroorayaasha iyo xanguulaha waxaa la jeexayaa luqunta si loo muujiyo meelaha muhiimka u ah qalliinkan sida buufiyaha carotide halbowlayaasha lafdhabarta nudayaasha jagular iyo xanguulaha algorithm ku shaqaynaya caqliga macmalka ah ayaa la soconaya murqaha iyo neerfayaasha inta qalliinka lagu jiro si loo fududeeyo dib isku ku dhejinta waxaa la jarayaa hunguriga hawada qaada tracheaga loo yaqaano hunguriga cunnada ee esophagus aroorayaasha iyo halbowlayaasha kadibna madaxa la jaray waxaa laga soo daadinayaa dhiiggii si uusan u xinjiroobin madaxii la soo jaray ayaa isla markiiba waxaa loo soo kaxaynayaa dhanka jirkii lagu rakibi lahaa si loogu dhejiyo iyada oo durbo lagu xiriirinayo abdhiska wareegga dhiigga ee jirka cusub si farsamaysan ayaa laysugu xirayaa xanguulaha hunguriga cunnada hunguriga hawada neerfayaasha xididada dhiigga iyo nudayaasha kale arrintaas waxay fududaynaysaa inay wada shaqeeyaan jirka cusub iyo maskaxda ku jirta madaxa la soo jaray waxaa hareer socda qalliin ilma aragtay ah oo lagu hagaajinayo waxyaabaha ilma aragtayga ah inay si fiican iskugu wada qabsadaan oo wada shaqeeyaan iyada oo la adeegsanayo kiimika la yidhaahdo polythylene glycol oo isku koolaynaysa meelaha la ysaga dhejinayo xanguulaha iyo qaybaha kale ee muhiimka ah si loo soo celiyo habdhiska dareenka kadib waxaa la bilaabayaa in wejiyada loo kala bedelo iyada oo la adeegsanayo farsamo casri ah lagana hortegayo diidmada nudaha tissue rejection sidoo kalena laga shaqaynayo in wejigu uu la shaqeeyo nidaamka jirka intiisa kale waxaa lagu buufinayaa dhammaan jirka maaddo ay ku jiraan cunsurrada korriimada antifibrotics iyo antibiotics si maqaarku uu usoo kabto jirkana looga ilaaliyo infections loona dhayo meelihii la jeexay waxaa lagu durayaa dawooyin celiya difaaca jirka ama immunosuppressive drugs si aysan isku diidin jirka cusub iyo madax lagu rakibay markaas kadib 4 toddobaad ayaa lagu haynayaa daryeelka isaga oo koomo ku jira si looga ilaaliyo dhaqdhaqaaqa waxaana lagu xirayaa nidaam sii wada neefsashada
وريق الليجة يقود انت النفقات الشركة سي عاير عاير ايا مسكح دا قفك ولو ريقسا كنترول كالشركة يضعو رغرغاق الشركة وصوفي عنانا يو سيدو كلنا لقو كبا يو دريال شريد يو تاقيران نصديد سي قفك ولقب صدا الشركة عصب يو لقو ركبي قلم مدح اللقو حرا يو بوكانك او كمبيوتر اه اما برين كمبيوتر انترفيس او هلالك مسكح دا اوبدل يو فريم عضا ايا سهل يو انقفك فريميس او كسو قديو الا انت او كبس كونيو sidoo kale waxa uu ku maamuli karaa qalabka agagaarkiisa yaala ugu dambeyn nidaamka shirkadda Brainbridge ee ku dhisan robotyada aqliga macmalka waxay leedahay awood ay si iskeed ah wax uga barato qalin kasta oo ay sameeyso si ay kor ugu sii qaado tayada qalimada dambe hadii shirkadda Brainbridge ay ku guuleysato qalinkaas madax isku rakibida oo qofkii qalinkaas maray uu miirkiisa helo si caadi ahna u sii noolaado waxa ka dhalanaya su'aalo badan oo falsafi ah oo diini ah waxaan ay saameynaysaa aragtida aynu ka haysano qofku waxa uu yahay marka laga eego dhanka baxda caafimaadka waa talaabo weyn oo horey loogu qaaday dhanka horumarka xubnaha isku bedelka ama organ transplant guud ahaan qalimada noocaan ah waxaa lagu soo bilaabay in xayawaanada lagu tijaabiyo bilowgii qarniga 20aad hadii aan qaybo ka mid ah xusno 1908 dhaqtar Faransiis ah Laurent Jarry Alex Carrel iyo dhaqtar Mareykan ah Laurent Jarry Charles Claude Guthrie ayaa ka wada shaqeeyay qalin ay laba ay madax isku bedelayeen kusagaal boqol kontan iyo afartii dhaqtar Soofiyeedkii ah oo la oran jiray Vladimir Demikhov ayaa laba ay isku rakabay isagoo mid ka mid ah qaarkiisa hore oo lagu hiisay wata soo jiray ayuu kuwii kale qaarkiisa dambe ku kabay 1965 dhaqtar Mareykan oo la oran jiray Robert J. White ayaa sameeyay tijaabooyin iyo qalliimo isdaba joog ah oo uu ku sameeyay ay iyo daanyeero tiro badan markii dambe waxaa ku kacay qolyaha xuquuqda xayawaanka kiisas dad ah baa xitaa looga shakiyay dad badan oo xareysan ayaa ku mudaharaaday waxaana loogu yeeray dhaqtarka Wanle ama Dr. Pucha 2012 dhaqtar Shiinaysa oo la yiraahdo Xiaoping Ren ayaa madax jiir ku kabay jiir kale jirkiisa 2013 dhaqtar Talyaani oo la yiraahdo Sergio Canavero ayaa soo bandhigay habraac lagu sameyn karo qalliin madax isku rakibida dadka 2016 ayuu sheegay inuu qalliinkaas ku bilaabi doono nin injineer software-rada dhisa ah oo Raashiyaan ah oo naafa ka ah Angoleh ama la ildaran xanuunka spinal muscular atrophy magaciisana la yiraahdo Valery Spiridonov dhakhtarku wuxuu sheegay in 900% uu ku guuleysan karo qalinkan hase yeeshee goor dambe ayuu ninkii naafada ahaa ka laabtay qalinkaas inuu galo waxaana u sabab ahaa jacayl ku dhacay iyo gabar ay salmadeen oo beddeshay go'aankiisii ugu dambeyn haatan shirkadda Brainbridge ayaa si dhiirran u sheegtay inay fulinayso qalinkan madax isku rakibida iyadoo ka faa'iideysanaysa mashiinada robotyada ah iyo caqliga macmalka ah ama AI-ga haddaba daawade waxay kula tahay adiga in qalinkan lagu guuleysan karo iyo in kale faallada hoose nagula wadaag waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga dabaadiinu